taliyaha ciidanka booliska Soomaaliya jeneraal Cabdi Xasan Maxamed Xajaar warbaahinta la hadlay ayaa markii ugu horeysay faafayn ka bixiyay weerarkii ay dagaalmayaasha Al-Shabaab ku qaadeen hotel Hayaad oo ku yaalla aagga kilometir 4 ee magaalada Muqdisho kaasoo in ka badan 30 saacadood ay ka dhex dagaalamayeen xubno ka tirsan dagaalmayaasha Al-Shabaab jeneraal Cabdi Xasan Maxamed Xajaar taliyaha ciidanka booliska Soomaaliyeed oo warbaahinta kula hadlay isgoyska kilometir 4 oo u dhow hotel Hayaad oo ah halka weerarka uu ka dhacay ayaa sheegay in xaalay saqday dhexe ay ciidanka amaanka soo af mareen howlgalkii socday 30 ka saacadood isla markaana ciidanka booliska ay soo badbaadiyeen in ka badan 106 qof oo isugu jira caruur iyo dad waaweyn dhanka kale taliyaha Xajaar ma uusan sheegin qasaaraha dhimashada iyo midka hantiyadeed ee ka dhashay weerarkaasi isagoo carabka ku dhuftay in wixii qasaaraha ee ka dhashay weerarkaasi ay warbaahinta la wadaagi doonto wasaaradda caafimaadka iyo daryeelka bulshada xukuumadda federaalka Soomaaliya ugu dambeyn taliyaha ciidanka booliska Soomaaliyeed oo aan ka hadlin sida uu dhacay weerarkan lagu soo qaaday hotel Hayaad 19kii bishan ayaa tacsi u diray ehelada iyo qaraabada dadka ku waayay weerarkan la socodsiiyo in howlgalkii ka socday hotel Hayaad la soo afjaray xalay saqdii dhexe muddadii howlgalku socday hay-adaha amnigu waxay xoog saareen badbaadinta iyo badqabka muwaadiniintii goobta ku sugnaa waxayna ku guulaysteen badbaadinta dad ka badan 106 oo ay ka mid yihiin carruur iyo haween waxaan naxdin leh in meesha ay ku naf waayeen dad shacab ah oo birmageyda ah tirada dadka ay wax ku gaareen goobtaas waxaa si faahfaahsan noola wadaagi doona wasaaradda caafimaadka hay-adaha amniga ahaan waxaan xaqiijinaynaa in khasaaraha nafeed ee ku beegan ee uu ku beegnaa saacadihii hore ee weerarku uu dhacay weerarkaas ku raacnay uu dhacay intaa kadibna ciidamada amnigu waxay ku hawlanaayeen inay shacabka ka soo badbaadiyaan iyaga oo dadka qofqof iyo qolqol uga soo saarayay hoteelka waxaa ummadda Soomaaliyeed waxaa hadda meeshii ka socda nadiifin iyo muxuu ahaa xaaqid waxaan ummadda Soomaaliyeed u sheegayaa inta la xaaqayo nadiifinayo inay u dulqaataan ay u dulqaataan waxaan tacsi u dirayaa dadkii shacabka ahaa iyo kuwii askarta ahaa ee shuhadada ahaa ee muxuu ahaa weerarkaas ku geeriyooday ilaahay waxaan uga baryayaa shirkadda Hormuud Telecom waxay macaamiisheeda u samaysay qiime dhimis ballaaran xirmooyinka internetka iyo kaarka ku hadalka ee adeega Anfac Plus. Xirmada cusub ee 25 senti waxaa laga dhigay 400 MB iyo 10 daqiiqo oo ku hadalka gudaha ah, halka xirmada 0.5kana laga dhigay 850 MB iyo 30 daqiiqo oo ku hadalka gudaha ah. Xirmada halka dollar waxaa laga dhigay 2 GB oo internet data ah 100 daqiiqo oo ku hadalka gudaha ah iyo 50 fariin qoraaleed. $2 waxaad ku heli kartaa 5 GB oo data ah 200 daqiiqo oo ku hadalka gudaha ah iyo 100 fariin qoraaleed. $5 waxaad ku heli kartaa 12 GB 500 daqiiqo oo ku hadalka gudaha ah iyo 150 fariin qoraaleed. $10 waxaad ku heli kartaa 28 GB oo internet data ah 1000 daqiiqo oo ku hadalka gudaha ah 2 daqiiqo oo dibadda ah iyo 300 oo fariin qoraaleed ah. Ugu shubo EFC Plus kaaga xidig 724 xidig nambarka xidig lacagta 4 gees ama kaarka ku hadalka xidig 126 4 gees kadibna raac tilmaamaha.